السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واني قوة لالكينا بشك بشير او يدن اهل وصول دبادو يوتيوب تشانل كيغا لازم ناس اصلاح ويا سياد ايقا بارتا مرور بحاجة على اينا ايدي صوبة نيقو وحياو برشادة فايدو لي هرطو هدي اتاهي مركي كوغو ريسي اصوبة وقوتو يوتيوب تشانل كينا فضلا ها ايلوبي انا سسكرايب باع باع كتيسيد فيديو غان لايك كري ادا وما حسنتاي سيدو كالي kashakee studio cusub maanta sameeyay update askari martahay maalin buu xal rabay studio maalin baa update oo naqshad cusub xogo yar ina habaysa loo baahanyahay oo jeedan waxyaabo cusub oo soo kordhiyay marka insha Allah waxa rajaynaynaa inaan hor u socono gadaal socod insha Allah ilaayna ma tuso sidoo kale video kasta soo dhigana channelka inaad horumarino ayaan aad doonina like ta waxa la sheegay haddii uu video gaaga more like uu helo ashaab badan ayaad helaysaa sidoo kale de kanaalkaaga xiisin badan oo meelo badan ayuu tagayaa marka video gaan bal 100 like kaliya garsiye waa hadda waa 100 like 100 like kaliya video hala garsiye waa boogaa 100 ka badan waa daawanaysaa laakiin 100 like hala garsiye video aan waanu ma sentiin mid kale barnaamijka maanta idin haayo horto waxaan jeclaa horto mar walba inuu waxyaabo muhiim ah dadkana ay u baahan yihiin inaan ka hadlo maanta horto barnaamij waxa jira aan soo diyaariyay yaani horto asxaab badan oo waxa jira dad YouTube ka horto ku cusub sidoo kale jecel fikrada aad u baahan inay ka helaan horto YouTube ka sawir ognahay lacag laga sameeyaa beesa laga sameeyaa beesa laga sameeyaa laakiin lacagta like wa YouTube wa ala miis alaab saartay miiskaas alaab saaran dana laga iibsanin tii alaabtu ku yaalaysaa soo wa like that amal marka YouTube ka waxyaabaha maanta idin wadaagi doonaa dhowr shay aan ka soo qaatay aanu arko muhiim qofkii raba hadduu sabab inuu intaas fahmo loo baahan sidoo kale uu ku dhaqmo qaabkaas laga yaabaa inuu YouTube ka oo heer gaar waayo waxyaabo aan soo maray aan natiijaabiyay marka aan rabo dadka jecel inay YouTube sameystaan talent leh ay ka faa'iidoonaan mid ugu horeeya horta YouTube ka marka sameysanaysid creator waxa lagaaga baahan yahay waa inaad haysataa Gmail sameyskiisa Gmail ma deeyadeysid YouTube wale marka Gmail hadii aad leedahay YouTube sidaas ku leedahay mid kooda isla garanay Soomaa YouTube ki WhatsApp sameysatay magaca sameysanaysina dad waxa jira like Facebook ama username ma ahan hal magac marka horeba aad diyaarsanaysid ku soo talgal aad rabtid inaad YouTube ku soo gasho maalinba magac bedelin hal magac marka horeysa diyaarso hal mar sameysa hadda hal mar bedel waa laga rabaa laakiin maalin walba inaad magac bedesh skill ah YouTube ki WhatsApp sameysatay magacna waa sameysay soo ma horta mid ugu horeysa YouTube marka soo galeysid waxa loo baahan yahay qalab aa wax ku duubtid qalabka wax ku duubaysid mostly hadda dadka dhan waxay wada haystaan smartphone taleefanno oo waaweyn ka haystaan Samsung kastana kamera fiican u leeyahay waxna uu duubi karaa xitaa hadii aadan kamerada mobile ka aysan shaqeynayn kamera kale waxay jira soo download gareysan kartid like hala hay 360 mia camera lo range you can perfect camera and beauty plus adoo hasnan camera in badan ay jir yani xogo lightning ku siinay waa qofkii aan haysin light ee camera ee yani waa video ga youtube ku soo gelinaysa waa inuu ahaada video qurux badan oo dadka ka gadmay not like video ga hita dad soo duubto oo quality fiican u san lahayn hadhay kar dadka inaysan taaban ba ay jecelays hata video gas uu yahay video oo dadka anfacaad u leh taasna wasla garanay soma midda kale qalabkii midda kale horta YouTube kan sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay talent ama shay aad jeceshahay ama huwaayad aad leedahay inaad dadku soo bandhigaysid YouTube kama ahan account Facebook la sameysanayo oo sawiro lagu soo postgareynayo ama waxaad doonto iska soo gelinayo taasna waa inaad maankaagu ku haysaa waayo waxaana u soo galaysa YouTube ka lacag laga sameeyaa ama aad isleedahay waxa loo baahan yahay wax adiga aad leedahay aad la imaaday oo dadkan soo jiidanayo yani qofkii dukaan furta maanta macmiishiisu ku soo jiidan lahaa asigay u taala sama
هدي الدكان هنا على لغفر لو الدكان وحركة مصر لو الدكان واسكاك فرن منه شعبيت بدن أولادت بدن كستمر من الانجلين يعني عربت واسكمت لكن وحيس ديري هنا وحيابة ديري أو كان وكو في عين دكان كان وصل هنا جير مارك مارك يوتيوب سوق ليس تعلن تكو سوق الوحاد ليه مدك لنا فيديو وأنا سوق ليس تدوات كسدح جير عمل لو جير هرت ديات horo aad rabtid inaad si dhaqso ah ku gaartid ama waxna ku diyaarsan yihiin qof fursad badan lahayn aad tahay waa inaad daily soo gelisaa anaad maalmaha waa arta sama update ah waayo maalmaha waa soo geliya kosmarkii horo markaan ko youtube soo geliy aan soo galay waxaan ku soo galay every week inaan hal video dadku soo gudbin doono mararka qaar waxaan bilaabay laba week inaan hal video waayo waqtiga nii masaxim yihiin wixii barnaamijkan ma fahamsaneen yacni weyn ku yar wareersanaa باي ذا الحمد لله هذا ما علمتي وحلقة يا باب إن لو فيديو سدح فيديو أن سوقي يعني ستيب باي ستيب وعلى قبصرة مر مركز دم بس وامداس ميد كلام مركز يوتيوب كرت سوق لي سيد واحد فرس تاجي سوى كاميرا بقول على دي كرتا فيديو إن جرجريت على بهاي سوق ال editing فيديو إن أدبرتيد editing فيديو هدي أنا قرني يوتيوب واحد كسو أدم له aydan waa inaad soo barata easy youtube ka ku jira seelo edit garee video seelo samee mobile kaga ku edit gareysan karta mobile kaga ku duubi karta kulli shay wuxuu ku jiraa mobile kaga wax shay kale oo kaga xirmi mobile kaga gacanta ku siisi aad chatting ku gujid kaasa inta ku sameysid isku duubi karta meel aftiin le kulli caalamka joog meel mostly dadka oo hadaaba youtube soo gali karti aad barbtid bi kulli meesha joogtana kulli waa aftiin walaa internet waa haysata mid kale لو انترنت كان خصوصا خصوصا انترنت سبيد نو باهنت يوتيوب فيديو سو جلني سي جي بي بدل ربنا تد وها اركا هدا او جي بي دقالاي سنايو يعني marka فيديو يوتيوب داونيس ام سو جلني سي جي بي بدون كا استعمالا تاس نو اينا سي او غاتا كوسي تشتا هدا جي بي دقالاي ني سي او فيديو يوتيوب نينا وركي كي انترفيت ايدن كو غات كانيسا تاس نو اصلا كانيسا ما سيو كاري يوتيوب كو قانون ايوليا wax aadan adiga lahayn ma soo gelin kartid dad qaar waxay leeyihiin youtube ay sameysanayaan video shakhsi ka soo qaad kan ka soo qaad soo geli copyright lagu qabara hadii saddex mar oo fursad lagu qabto kanalka waa laga xiraa xitaa wax badan ala 10,000 subscribe hayaa dadkan badan waxa maleeyaan hees la soo qaadana koob intay soo dhowlo garistan ku soo shubaa yani waa lagu daawana laakiin qasaara ka dambeysa music yar oo second ah shift 10 second wax ka badan da soo qaadatid oo music le ah oo qof leh xitaa aan ahayn hees la qaaday waa lagu qabsana am video shakhsi kale leh wax laga yaa hadda video isku biirad lagu qabta laga xir kanaal kaga dib u maada taasna idin iska ilaali hadii aad ku soo tashineys in video dad leh ama soo qaadan isku soo shubaneysid easy waa lagu daawana laakiin youtube ku ogaa qofkii hadduu oo yaani waxa ku robot garee oo ku dhamaad iyo qalay xitaa ma jirto kanaalkaaga qasaaradana kanaalka la cusub ku furo taasna waa inaad ogaataa mid kale oo hadii aan u soo laabtana horto update-ki inaad maalin walba video soo dhigo in sheeg soo tan kala ugu muhiimsan horto mostly horto marka youtube ku soo biirays waxyaabo badan aad la kulmaysaa adoo video waqti soo geliyay soo duubay waxaan qarash isgeliyay laga yaabo cidba video inay daawan wili barnaamij fiican ka hadlay taasna waxa loo baahan yahay inaad u dulqaadatid way wax walba waxay rabaane like everything marka bilaabaysid wax oo shabshab ma jirto yani laakiin inaad noqotid qof dulqaad badan u sabartid aan degdegna iska ilaal wax degdeg lagu helaa ma jirto wax ka soo horeey ma jirto xitaa markaad wax sameeyaysid dad boqolaal ka hayo boqol kun oo subscribe haysta laga yaabaa xitaa wili inaysan waxba marka isku day taasna ka sii fikir madaxaaga ha gelinin lacag keliya waxaa la sameeyaa hala gaar taas waa adgaari dadaal badan ee u baahan laakiin degdeg iska ilaali sidoo kale mid kale oo in raacina waxay tahay shoot out ku lagu sameeynaa horta uu fiican yahay ha fiicnaada laakiin mostly marka shoot out lagu sameeyo qofkaas shoot out ku sameeyaa hadduu xataa intaas oo kuna qof haysta hore kama soo raacayn taasna waa inuu ogaataa shoot out ha aamini waxaa aad kaaga wanaagsan adoo dadaal badan naftaada sameeyo juhdi badan iskeliisid oo wax badan soo sameeyo dadka ku soo raacay waayo qof ku soo raacay qof oo hebelo raac la dhaha kulli horta waa kala duwan yihiin wada dareem kartaa laakiin qofka shakhsi adi dantimada ku soo jiiday qof lagu geeyayna
كلي اسكومن ما نقرايس شوت اوت كو في عين انا مره وحاس لها هرتو بليو دمبي هرتو او يوتيوب قينون سوديغي هرتا سانت كو سبحت هذا قينون وحاجر الشيغا ولي امهبو او ان لم بدري او هدو كون سبسكرايب افر كون اهد انت بون كون غدي دونو لعقت هلي كو بلاوري هاد لو كون لي كو بلاوتا بات مهبو يعني سا ما غلبا شوت اوت كا شوت اوت كا هرتا سي هو ناسين هي سان يو شي مال هرتو عدا بناي ويل او لي راد ادم صالح waxaa ku xiran ku dhawaad 4 milyan iyo wax la jira waxay videos la sameeynaayeen yani tusaale ay gabar Soomaaliyeed ah oo aydana American Soomaali ah basket ka ciyaarta yani basket isla ciyaaray idan channel cusub ay furtay bis gabadhaas adey ma xusuusto magaceeda ay ku qortay adey maxallaha magaceeda jamaadaha jamaad oo maleya by the way magayci asiga wuxuu dhahay gabadhan shoot aad u sameeyna hal subscribe garee u dhahay waxa ku xiran ninkaas 4 milyan iyo wax la jira 4 milyan iyo wax la jira hadduu shoot aad u sameeyo xitaa hadii oo video hal ar dadkii asxaabti 4 milyan ku xirneeda wuxuu dhahay gabadhan hal shoot hal subscribe garee kanaalkeeda saan way hal aad u dhahay laakiin inta subscribe gareysay oo raacdi gabadhaas hadii u bataan waxa la rabi soo ma hitta baqol kun ma daam u affer milin heest laakiin wayo hakeli hada kanaalkeeda Soomaaliye 20 dhor kun ugu jirto subscribe wili kohorbo way jirtay wax badan oo saas muxuu soo biiray marka taas halkaas waxa kaaga cad tusaale ahaan oo soo qaatay waxa kaaga cad subscribe hadduu hita ku sameeyo qof la u baqol kun oo qof heesta ki affer milyan heestiya hita aan wax ba gaarin marka qofkii boqolaal kun heesta ma hadduu subscribe ku sameeyo hita imisa uu ku soo darsan karto waa tir aad u yar dadka badanaana subscribe marka dhahayd kanaalka markay aadayaan waa inay kanaalkaas waxyaabo interest xiiseynaya ay ka helaan hadii aysan ka helin wax xiisa ah subscribe hita kuma saarayaan marka taas noo ina fahanta hakuto shan shoot out waxa focus ka saarto kaaga muhiimsan youtube hada soo gelis ina video maalo walba soo dhigtid oo video ya shaad ay quality qurux badnaadaan yani si clear ahaada codkaaga fasiix u ahaado sidoo kale intaas noo mobile ka ku sameyn karta wax dheeri oo isku murjin marka aad bilaabay sida deep aadna hamiga ugu yahay aad laakiin program ku diyaarsan yahay isku murjin camera iyo wax laakiin focus ku waxa saarta inaad wax maalo walba soo gelisid waxyaabaha ku diyaarsanaada hadii oo rulka oo lacagta ku bilaabmaysana kulin waa kun subscribe inaad heshid iyo 4 kun views marka views ka kala ah aniga hadda subscribe tiida already shan kun ku dhawda laakiin timing view ga waxay ugu noqotay dib taasna waxa sabab u ah horto qof walba youtube markuu gala video uu ku dhufana marku view hatta hadii by mistake oo baasona rebeh diyaata oo qalad ahaan oo videos gacanta kaga dhaca already viewers waa lagu qoraa laakiin viewers lagu qoray faa'iido ma laha view aragtaan oo karka muuqdo 100 kun 28 kun faa'iido ma laha mid gudaha waxaa jira timing view la dhaa hoos ku jira kuma dadka ma arkaa laakiin qofka jaraalka iska leh un baa arkaa kaasna wuxuu yahay wuxuuna uu ku wanaagsan yahay video kasta markaa soo dhigto qofka hadduu dhammaysto 100 qof oo keliya oo si joogta videoga si bilaaw min dhammaa min bilaaw ilaa min dhammaad hadday si toos ah u daawadaan khalas videogaaga lacag fiican uu soo xareyna advertisement tan uu helaa laakiin hadii uusan video uu qof ugu badanaan waa isnaqaanaa anoo dadka dhan waa isnaqaanaa kulay waaba dadka waxa laga yaabaa adoo videoga daawanaya aysan ka ahayn xitaa dhammaysan videogaas alaga yaabaa ama telefoon inuu kusoo galo ama message lagu soo dira videoga meesha ku loos gareyso ma qalas ama waxa laga yaabaa videoga adoo daawanaya wixii inaadan keer helin yani qofkaas suu ahlaa aysan kugu socon sama nin meesha ku istaajinaysa soo qofkaas asidan ugu ma jirto laakiin hadii aad video soo dhigtid aad daawatid oo 100 kun oo qof oo si fiican u daawato videogaas lacag badan soo xareena taasna waa inaad ogaataan marka lagu sheegay kun subscribe easy lagu helaa kun subscribe waxba maaha waxa hadoba dhowr bilow ku heli kartaa laakiin timing view ga aad u dhib badan timing view ga wax ka adag wili ma arag subscribe to waa iska soconaya maalinta intaas oo
qof ku soo darsan laakiin timing view waxaas leedahay ma YouTube ka ayga ma hay sidoo kale xitaa mid kale ilo wajir YouTube ku wuxuu mar sameeya view ka jarna subscribe ka jarna waxa hadna meel ka daawadtana ma laha waxa la igi jirta dadka boqolaal kun oo qof oo kanaal haysta ayaa ka daawanay waxa kale laas noo iska jirta waa inaan ku sii tashita marka intaas amaanta jaxleystay inaan idin la wadaago wixii su'aal dheeri aad qabtid video gan commentis noqol wadaag hadii aad video wax un ka faa'iday aad u maasantahay sidoo kale aniga kanaalkayga inuu hormar araba video kasta soo geli inaad dhameysid isku day like tana waa muhiim sidoo kale video gan waa inuu 100 like gaara qoy waxyaabo muhiim ah idin soo bandhigay oo aad ku anfici doono maanta video gan qofkii oo lahaa fikir u baahna already fikir video gan oo filan marka waxa idin leeyahay wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh peace and love nawaadaka shaqeyna.